hoolka inta badan lagu qabto munaasibadda qalinjabinta ee jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa ay madaxda ugu sarsareysay jaamacadda Camuud ay ku qaabileen boqolaal ka mid a ardaydii dhowaan ka soo baxay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afaraad ee hadda raba in ay u gudbaan heerka jaamacadeed. Waxaanay mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ardaydani u soo bandhigeen tayada waxbarasho ee ay diyaarka ula yihiin ardayda kala duwan ee dhowaan soo gali doona jaamacadda Camuud, waxayna sidoo kale ay u sharaxeen isla markaasina ay u hoga tusaaleeyeen kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud iyo qaababka ay u kala dooran karaan. Waxaana mas-uuliyiintani oo ugu horeyn u sharxaya ardayda kala duwan ee maanta ka soo qayb galay ay yidhaahdeen: waxaan idigu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca gudoomiya jaamacadda, magaca madaxda kale jaamacadda, anigoo ka wakiilaya oon idigu salaamaya. waxaan idigu soo dhaweynayaa Camuud University. Camuud University, home of education, home of tourism. Ujeeddada maanta la idigu keenay waxa weeye, noloshu waa maraaxil, kolba marxalad baad ka gudbaysaa. Hadda idigu marxalad baad ka soo gudbaysaan, marxaladii secondary-ga iyo jaamacadaha. inaanu la talino, inaanu uga bayaamino maanta, bal mustaqbal iyo choice-ka ay samaynayaan, inaanu wax uga tiltilmaano. Haata halkan waxaan u nimidnay sida la sheegay in laydinku hambalyeeyo muddadii dheereyd eed soo wadeen waxbarashada hoose sare dhexe, waayo waxaa soo dhammayseen waxbarasho aada u muhiima. iminkana waxaad u diyaargaloobaysaan waxbarashadii wixii nolosha wax lagaga qabsanay. Waa jaamacad qaangaadhay majuur inaaf way ku bilaatan jirsatay, waa 21 sannadood bay maraysaa. Markaa taasi uma baahna kolley, waxaan leenahay welcome kusoo dhawaada xafiiska, gaar ahaan xafiiskan idinla hadlaya waa xafiiska diiwaanhayaha jaamacadda Guud. Horta marka hore ardayda la filayo inay ka qalinjabiyaan dhowaan haddii ilaahay ma dugsiyada sare, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Camuud. Marka hore waxaanu seeka idinku yeednay oo laydinku soo dhaweynaya halkan sidaad ka warqabtaan in laydin yidhaahdo soo dhawaada waxa Camuud yaalla laydinka waramo ayaa saaka laydinku yeedhay. Waa taas warnimo yahow, idinkoo af Ingiriisigii aad wax ku baranayseen wax laydinku barayay carabigii aad taqaaneen, wax alle waxaad ka cabataan ma jirto. Wallaahi waxaan ka mid ahaa 22 arday oo PhD diyaarinaya oon keligay ka ahay ajanabi oo af Turki, wixii wax lagu dhigayaana waa af Turki. Af Ingiriisi baan wax ku soo akhriyaa, markaan soo fahmaan af Turkigii haddana barbar dhigaa, imtixaanka waan la galaa, cid iga sarraysaan haddana ma jirtee, waa lamid ubaan. Marka waxaan idinku guubaabinayaa isbiidhka iminka aad gashato haddaad doonayso inaad kaga baxdo, ee midhan haddaad doonayso inaad kaga baxdo, iminka sii gasho farashka iyo aanay farahaaga ka bixin. Hadhowna waa lagu siin doonaa waxyaabaha gradeku sidii maaha GPA wax la yidhaahdo la xisaabiyaa. 1 haddaad ka hayso ka hooseyso jaamacadda waa lagaa eryayaa, 2 haddaad ka hayso probation baa lagu gelinayaa, 2 ilaa 4 inta u dhaxaysana waad sii wadanaysaa waxbarashada. Marka hadda isbiidka gasho, Ingiriisiga barta, af Carabiga kordhiya, aadna wax akhriya. Annagu haddaan reer Camuud weynahay waxaan nihaynaa jaamacadda ugu horreysay afka Soomaaliga meesha laga hadlo oo dhan ugu horreysay, Muqdisho ka dheg, NFD ka dheg, Jigjiga ka dheg, Jabuuti ka dheg, Tikiiniya ka dheg, qaybtaas oo dhan ee afka Soomaaliga ku hadlaa. Kolkii dowladdii Soomaaliya baabaaday ka bacdii jaamacaddu horreysay weeye. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey qaar ka mida waalidiinta iyagu maanta ka soo xaadiray kulankani. Cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka Banaadir la odhan jiray, kuwa maanta ka shaqeeya kow ka ahi waa kuwii Camuud ka soo baxay. Cisbitaalka weyn ee la yidhaahdo Madiye Hospital oo cisbitaalkii booliska la odhan jiray Jarmal ku dhisay, kuwa ka shaqeeya ee da'yartahu ee kuwa kuwooda koowaad waa kuwii halkan ka baxay weyaan. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha keenay ardada arday wax ka barata jaamacadda Camuud, ka keenay gobolka Hiiraan magaalada madaxdiisa Beledweyne ayaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka haddii Ilaahay idii keenay jaamacadda Camuud, maanta Ilaahay idi keenay raggii waxbari jiray dadka, ama hore wax usoo baray ama hadda kadib bari doona, aragtida dheereed oo dadkaasi qabeen inaad biri hoos u dhigtaan ood horu wadaana laydinka doonaya haddii Ilaahay idi isgaarsiiyo.
أنا وأنا كفر أحسن هاي اسمع لهين هول كجامعة عمود أيها هل ما نستاجي دونها أو أراها تكذب دونها الحمد لله وحن هل كان همبلي وقد ردمان أرديدا أو نسوان دون هاي وديا أشيب نسوان دوين تينا جزاك الله خيرا هرتا وقارن إلهي بمحل مرلباد وحن مهل علينا ما أقولين تجامعة عمود وآدي آد أنا وقوم هل علم مركب ورسم مقاعي وعيان عمر عبد الرحمن aan imiga ma oran doono iskoolka san ka socda laakiin waxaan hay baxda amud waan ka darsanay imiga laga bilaabo aan aad baan ugu faraxsanahay waxaan salaamaya dhamaan madaxda meesha nagu tirtay mas'uuliyadana qaaday inaan maanta xagan manasada qurux badan hoolka nagu amud imaadno aan aad baa shucurtida ma soo koobi karo kastaba ahaatay jaamacadda amud ee ku taala magaalada buurama ayaa sanad kasta u qabata dhalinyarada ka soo baxaya dugsiyada sare kulamo ay ugu tala gashay in ay wax badan ku tusto aqoonta taala jaamacadda amud iyo qaababka ugu fudud ee ay ku kala dooran karaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda amud محمد عبد الله دبشد كلسن تي في مقالة بورما